ku madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya og labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya og golaha ammaanka ee qaramada midoobay og xogayaha guud ee qaramada midoobay og guddoomiyaha midowga afrika au og xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta og dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka igaad og safaaradda shisheeye ee ku sugan jamhuuriyadda federaalka soomaaliya bayaha kala asxaanood waxa weeye taariikhdu waa 6-dii bishii February 2023 sida bulshada soomaaliyeed iyo beesha caalamku la socdeen waxaa 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatimo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Soomaaliland arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku aanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo gooni goosad aysan doonayn xasuuq isirsifayn ah shirqoolo lagu beegsanayo halboorka deegaanka la dagaalanka iyo ciyaaminta dhaqaalaha deegaanka ilaa la gaarsiiyey heer hay-adaha caalamiga ah laga horjoogsado deegaanada SSC Khaatimo intaas waxaa dheer xadhig jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatimo ee aan ogolayn kala goynta dalka sababtaa darteed waxaa magaalada laascaanood 8-dii bishii koowaad 2023 oo soconaya ilaa maanta oo bishu lix tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada cuqaasha culimada aqoonyahanka haweenka dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqeyn qoto dheer kabacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan nambar 1 waxaan caddaynaynaa in aanan si naba uga mid ahayn Soomaaliland wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya 2 deegaanada SSC Khaatimo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed 3 shirweynaha beelaha SSC Khaatimo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatimo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 4 tan iyo inta la dhammaystirayo aayaka tashiga deegaanada SSC Khaatimo si waafaqsan qodobka 49-aad ee dastuurka kumeelgaarka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatimo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48-aad ee dastuurka kumeelgaarka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 5 waxaan caddaynaynaa in aanan ahayn argagixiso deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Soomaaliland si gardarro ah ugu soo duushay isla markaana waxaanu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga sidoo kale waxaanu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah 6 dadkii lagu laayay muddadii 15 sano ahayd ee maamulka Soomaaliland ka talinaya deegaanada SSC Khaatimo waxaan u aqoonsannahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan waxaana mas-uul ka ah maamulka Soomaaliland isla markaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Soomaaliland shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Soomaaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatimo ee ku salaan deegaanada ku sugan deegaanada SSC Khaatimo si shuruud la'aan ah waxaan ugu baaqaynaa isimada culimada cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isxaaq in ay ka qayb qaataan sida ay uga bixi lahaayeen ciidamada Soomaaliland deegaankayaga loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ah ee deriska ah waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in ay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan xadgudubyada maamulka Soomaaliland ka geysatay 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatimo shirweynaha beelaha SSC Khaatimo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xiriiraan wixii khuseeya danaha SSC Khaatimo hoggaanka lagu doortay shirweynaha maadaama ay haystaan
ogolaanshaha shaha bulshada deegaanada SSC Khaatimo. Bunaaland shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatimo. Waxaan soo dhaweynaynaa wadahadal kasta oo nabadeed haddii Soomaaliland ciidamadeedu si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatimo. Qodobada ka soo baxay shirka aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatimo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax lagaga bedeli karaa oo keliya kulan ay u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo cuqaasha beelaha SSC Khaatimo.